anu halkan waxaan kala dardaarmayaa labada nin ee dalka ugu awoodda badan leh, Musabbiixi Cabdi iyo ninka Maxamed Kaayin Axmed leeyahay. Somaliland gobolka Awdal waxaa ka jira shaqaaqooyin fara badan baa ka jira, khaasatan xeebaha dhib baa ka jirta. Waxaydun idaacadaha ka daawanaynay odayaal hadlaya oo cabanay oo ka hadlaya nabadgelyo darro lagu samaynayo beerahoogii oo la aasayo kuwa kale oo beera isku haysta, muran badan oo noocaasaa jira. Anigu waxaan leeyahay oo aan caawa ragga ku dardaari lahaa, war haddii gobolka Awdal aada wax tari weydeen oo wixii aada hore u ballan qaadeen aada waxuun ka fulin kari weydeen, war ilmaadee rayaalow nabadgelyada yareen haysanna uun hanaga iirsanina, madaxana isu kahaygelinina. Halkaa waxaa ku wada nool dad walaala ah, ku wada nool, laakiinse xukuumaddu waxaad mooddaa inay isku garaacayso oo barba barka kale ku garaacayso. Waxayn baynu barannay sunnaha dowladnimo. Maamulku markuu gabo taladiisa ama wixii uu ballan qaaday fulin kari waayo, wuxuu isku mashquuliyaa inta badan dadka. Waxaan caawa halkan uga soo jeedinayaa an madaxda madaxweynaha iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha leh, war nabadgelyadu waa qaali. Haddii ay faraha ka baxdo, waddankuna qurux badnaan maayo, xilli qurux badnaan maayo. Gabagabadiina waxaan leh, Soomaaliland maanta waxay ku dumaysaa gacanta intii oran jirtay waanu soo dagaalannay, intii lahayd annaga qoryaha rindo waan soo dagaalannay, iyay gacantooda ku dumaysaa. Waxaa kaloona kala dardaarmayaan leh, war haddii aa u soo dagaalanteen ninku wuxuu soo dagaalamay lixijaladiisa uu helaayay qoliyiiyeesana ba taariikhda sheegi jiray malaha mujaahidiinta idiin bixiy ba annaga been noo sheegay haddii loo soo dagaalamay. Dee way idka ilikadiin. Waxaan anigu markaa ku soo koobayaa oan leeyahay, Soomaaliland maanta maalin ay ka liidatahay ma jirto, waxayna ka dhimanaysaa kelmad la yidhaahdo war adaa gardaran, adaa gardaran. Ciilafeyn wixii laysugu dhammaaday waxayad wax la odhan kari waay, adaa gardaran. Intii shiray dhacday adaa gardaran kama soo bixin. Awdalla in laysugu dhammaado adaa gardaran waa nasiib darro madaxweynaha iyo wasiirkaasi. Maanta aad iyo aad baan uga xumahay. Fariinta anigu aan u dirayay waa taa, dhallinyarada waxba ka odhan maayo, halka dhigeen baan ogahay. بسم الله الرحمن الرحيم إن أرتوا حان أدري يا باق نبضيات بان أدري يا بالشدة كوضا نول قبل هذا أود اللي يسلل ديجا مدا إدقال قصة هذا إيه مش قاعد وكتها جنتهاي وهاي رسولك صلى الله عليه وسلم مركو دعي سني يا وحى هاي دعو اللهم إن نسألك الأمن أمنك كهري إيمانك haddaanan amni ma jirin iimaanna iman ba maayo. Waad arkaysaan marka waxaan leeyahay nabadiina ilaashada idinkaa isku hari doona, idinkaa beeraha wada dega, idinkaa isku jaara, idinkaa isku ooda. Taa intaa baan kaga baxayaa. Soomaaliland weligeed kamay dhicin ciidan qaran sita ciidanka qaranka oo ka mid ah ciidamada dalkan usoo halgamay habeen iyo dharaar inay guuto dhan goosato habeen horaa ugu dambeysay mayd maxaa la sii sidaa. Waxaan leeyahay xukuumadda talada dalka hayse ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, war qarankan xisbigii udub uu idiin dhiibeen nabadda ahaa, war haddaan nahay sanadka 2023-ga insha allahu tacaala doorashada dhici doonta, waxaan rajaynayaa inaan soo baxnay waa bal iyadoo nabada aynu igu imaadno dalku iswada haysto, laakiin dalkoo kale tegayaan inaynu igu imanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Inaad dhibaato dhacda aad buunbuuniso ood balaayo ka sheegtaana waxay macnaheedu tahay inaad ummaddii walaalaha ahayd halkaad wanaag iyo wada dhalasho iyo walaaltinimaad wax ugu sheegi lahayd inaad balaayada sii huranayso. Marka waxaad mooddaa xisbiga saaxiibkay Maxamed iyo xisbiga Wadaniba inta badan inay buunbuuninta iyo balaayasheeg waay u tahay hadafka siyaasiga ay ka duulayaan. Marka waxa weeyaan lixijaclada qarankuna maaha inaad buunbuuniso dhibaatooyinka beelaha ka dhexdhacaya. Dhibaatooyinkaasi way soo noqnoqdeen oo intaa Soomaaliland jirtay, inta Soomaalidu jirtayba waxa la isku diri jiray cawska iyo maxaan ku dhahaa ceelka waa la isku dili jiray, laakiinse dad baa ka talin jirayo waa laga nabadayn jiray. Nabadduna Soomaalidu inta badan dhibaatadana gabayga iskugu gudbin jirtay, hadalka iskugu gudbin jirtay, gabaygana waa la isku dili jirayba. Iminka gabaygii social media ay noo bedelo, dee nin waliba wuxuu doonun buu meel ku qorayaa,
mid baa shir jaraa'id qabanayo shir jaraa'id baa raqabtay mucaaradkii halka balaaya dhacday halkan ka kacay ka kacaydood waa badan tahay marka hadaanad ku dari kareynin een wax aad dabka ku daminayso aad qarankii uga gurbanayso ugu gurmanayso inaad dhibaatada damiso deebuunbuuninta iyo balaasheega ha laga daayo kalmadda wanaagsani waa sadaqe war tolow kala joogsada baa ka fiican intaad balaayo sheegayso balaayadu waa waxaan fiicnayn waa waxaan qurux badnayn dadkana inaad hadalka ku walaalayso waa waxa weeyaan diinteena dhigaysa nabaduna waa wax weyn weeyaan marka waxaan odhan lahaa ama xeebta haato ama gobollada kaleba haatee dhibaatooyinka ka dhacaya si wadaniyadeed ayaan odhan lahaa walaalahayga mucaaridka uga jawaabo markay dhibaato dhacdo waxa loo baahan yahay in si wadaniyadnima walaalnima muslimnima wada dhalasha in looga hadlo laakiinse contributionkaagu hadduu noqdo waxaad ku daraysaaba balaayaaloos kolley waxay ila tahay in laga qurux badan yahay waxa rajaynayaa dowladdu gurmad bay ka gashay wasiiro badan oo gobolka iyo wasiiro fara badan baa ku sii qulqulayay imika insha allah kolley awalba dhibaatadu markay dhacdo dee rag baa u guntan jiray raggii u guntan jirayna maanta way joogaan waxa weeyaan qarankana dee uu ka soo gudbay waqti waxbaa ku dul burburaya la yidhaahdo dadka waxaad ka gadaysaan un tusa hawshuna si fiican.